sariyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliland sareeyay guuta Cabdullaahi Fadal Iimaan ayaa wuxuu tacsoo diray gaashaan sare ee Jaamac Xariir Yuusuf oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa isla markaana ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliland. Waxaanu taliyo sheegay in uu ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee aqoonta dheer u leh shuruucda ciidamada. Waxaanu Ilaahay uga baryay naxariistii janna ka waraabiyo. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Halkan waxaan tacsiyo uga dirayaa qaranka Soomaaliland, ciidamweynaha booliiska, caruurtii, ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay gaashaanla sare Jaamac Xariir Yuusuf oo xalay ku geeriyooday caasimadda Hargeysa oo haasarka saraakiisha ugu qiimo badan ee aqoonta booliis lahaa oo xalay tusikiisa ugu geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ciidamweynaha booliiska, xaaskii, caruurtii oo gudaha iyo dabadaba jira, ehelkii iyo qaranka Soomaaliland baa Ilaahay samir iyo ka siiyo, isagana jannada firdowsa Allaha geeyo, Allaha geeyo wanaagii wifka kulahaa insha allahu ayuu akhri la tagi doonaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuum gaashaan sare Jaamac Xariir Yuusuf ayaa wuxuu muddo aqoonta ciidamada ku soo bartay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Waxaanu marxuumku allahu naxariistay waqtigii ugu dambeeyey uu ku guda jiray isla markaasina gacanta ku hayay qaar ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliland oo u barayay shuruucda iyo aqoonta ciidamada. Waxaanu taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliland sareeya guuta Cabdullaahi Fadal Iimaan Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janna ka waraabiyo marxuumka ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna si miryay iimaan u ka siiyo iyo shacabka Soomaaliland ba. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule, Telefishin Qaranka Soomaaliland, magaalada Hargeysa.